ilaa 20.1 milyan oo qof ayaa ku barakacay gudaha gobolka geeska Afrika sida ay sheegtay hay'adda socdaalka ee qaramada midoobay. Hay'adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa warbixin ay ka soo saartay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ku sheegtay in tirada dadka ku barakacay geeska Afrika ay kor u kacday bishii Juun oo ahayd 19.2 milyan oo qof. IOM ayaa tirada guud ee kororka u sababay sii kororka dadka gudaha ku barakacay dalalka Burundi, Ethiopia iyo Sudan. Inta badan dadka barakacay ayaana ku sugan dalka Sudan oo la sheegay 19.2 milyan oo qof, Soomaaliya oo iyadana lagu qiyaasay 3.5 milyan, halka Ethiopia iyo Koonfurta Sudan lagu kala sheegay 3.3 milyan iyo 2 milyan oo qof. Barakaca Sudan 7.9 milyan oo kamid ah ayaa ku sugan gudaha dalka, halka 2.1 milyan oo inta soo hadhay ay u qaxeen dalalka jaarka la ah Sudan. Sababaha kale ee barakaca sida ay sheegtay hay'adda qaramada midoobay waa daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah iyo cunto yari, gaar ahaan Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.